calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaad warka fiidnimo calansida media fadlan hadana ugu cusub tahay subscribe saar gombeelka furuudda wararka ugu dambeeyay waa fiidnimo jimcaha qodobada xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah ciidamadii diidana muddo kororsiga farmaajo oo ka hor yimid inay magaalada muqdisho ka baxaan isla markaasina wacad ku maray inaysan ka bixinin ilaa shirki afisiyone lagu laabanayo ciidanka dalka xoog ay ka soo horjeeda muddo kororsiga hay'adaha dawladda federaalka Soomaaliya ugu weyn yahay farmaajo ayaa iska diiday inay ka baxaan magaalada muqdisho sababo ku aadan ilaa iyo inta laga xaqiijinayo furitaanka shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka ciidanka iyo ciidamada dawladda ayaa habeenkii Axad ahayd ku dagaalamay magaalada Muqdisho kadib markii ciidamada harmacad iyo booliska gobolka Banaadir ay weerareen hoyga hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ciidanka ayaa gurmad ahaan ku yimid aaga madaxtooyadii hore Cabdiqaasim Salaad Xasan ee degmada Hodan oo dagaalka uu ka socday waxaana horkacayay saraakiil ay ka mid yihiin Faarax Xasan Xaashi Faarax Jareer iyo Liibaan Madaxweyne waxayna ka tirsan yihiin guudada todobaad ee qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Faarax Xasan Xaashi waa taliyaha ururka gurmad ee guudada todobaad kuwa oo ka howlgala deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose guudada todobaad ayaa la rumaysan yahay inay fashilisay howlgalkii dawladda federaalka ku doonaysay in lagu soo qabto Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xoogaga ururka gurmad ee guudada todobaad ayaa haatan fariisimo ka samaystay degmada Hodan waxayna saraakiisha horkaciisa si buuxda uga hor yimaadeen inay xeryahooda dib ugu laabtaan sababo la xiriira shakiga laga sheegay inuu soo kordhay Senator Cabdi Xasan Cawaali Qeybdiid oo ka tirsan senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa arbacadii sheegay inuu socdo qorshe la doonayo in lagu carqaladeeyo is-afgaradka laga gaaray arrinta doorashada isagoona guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada uga digay inay carqaladeeyaan amaba xilka ka tuuraan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble kama bixi doono fariisimaha aan ka samaysanay magaalada haddii la rabo inaan ka baxno waa inay madaxda tagaan teendada afisiyone oo halkaasi uu shirka wadahadalka ka furmo ninka ku fakaraya inaan xeryaha dib ugu laabano iyadoo aan heshiis la gaarin waa nin riyoonaya ayuu yiri Faarax Jareer dhanka kale guutada afaraad ee qaybta 27-aad ee ciidanka xoogga dalka oo diidan muddo kororsiga ayaa iska diiday inay baneeyaan goobaha ay kaga sugan yihiin caasimadda magaalada Muqdisho ciidankani ayaa tan iyo habeenkii sabtida ku sugnaa qaybo ka mid ah degmooyinka Yaqshid iyo Kaaraan kadib markii ay soo faarujiyeen fariisimihii ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe saraakiil uu ka mid yahay taliyaha guutada afaraad ee qaybta 27-aad ee ciidanka xoogga dalka Colonel Saney Cabdulle Gaab ayaa horkacaya ciidamadaasi inkastoo dowladda federaalka iyo midowga musharaxiinta ay horumar ka sameeyeen arrimaha taagan ayaa waxaa haddana muuqata in weli uu kala shaki jiro tani ayaa imaaneysa xilli Ra'iisul Wasaare Roble arbacadii ku baaqay in qoysaskii ka barakacay magaalada ay dib ugu soo laabtaan ayagoo nabdoon si kastaba ha ahaatee ciidamadani oo diidan in ay dib ugu laabtaan xeryahoodii hase ahaatee waxa ay hubinayaan in farmaajo oo miiska wadahadalka soo fadhiisto haddii uu sameey waayane fila Soomaaliya ay ku weeraraan dhinaca kale la yaab guddoomiyaha Al-Shabaab ee gobolka Banaadir oo si la yaab la uga hadlay dagaaladii Muqdisho mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya asigoona farmaajo ku eedeeyay inuu wax kasta boobay mar haddii ay Shabaab ka hadlayso arrimaha Soomaaliya ama siyaasadda dalka waa arrin lala yaabo guddoomiyaha ururka Al-Shabaab ugu magacaaban gobolka Banaadir oo la yiraahdo Muuse Cabdi Carraale ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda colaadeed ee ka dhex taagan madaxda waqtigu ka dhammaaday ee dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka ahi kuwaas oo ciidamo kala daabacsan ay dhowaan ku dagaalameen gudaha magaalada Muqdisho Muuse Cabdi oo wareysi siiya warbaahinta kooxda Al-Shabaab ayaa eedeynta ugu weyn ee wixii dhacay dusha ka saaray madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo isagoo sheegay in wixii kala dhexeeyey ragga kale ee ka soo horjeeda uu keligiis la cararay balse waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in shacabka laga barakiciyo guryahooda xilligani oo kulayl ahi sidoo kale sargaalka aan ka tirsan Al-Shabaab waxa uu qabaa in labada dhinac ee ku hardamaya Muqdisho uusan midkood wax maslaxa ahi u haynin bulshada ku nool magaalada isagoo sheegay in garab kasta uu wato danihiisa u gaarka ahi mar wax laga weydiiyey suurtagalnimada inay heshiis gaaraan dhinacyada isku khilaafay doorashada Soomaaliya maadaama farmaajo sabdiga hortagayo baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu yiri uma muuqato inay heshiin doonaan sababtoo ah farmaajo waxa uu aruursanayaa ciidamo uu ka keensanayo Galgaduud Gedo Bay iyo Hiiraan waxa uu ciidamadaasi u soo uruursanayaa waa inuu ku dagaalamo mucaaradkuna waa fahamsan yahay oo waxay diyaarinayaan qorshayaal hor leh waxayna u diyaar garoobayaan dagaal farmaajana mujaamalo ayuu ku wadaa hana u malaynin inay heshiin doonaan ayuu yiri wuxuu intaasi ku sii daray dadka reer Muqdisho waa ilbax ma aha dad la dhayalsan karo waxaa leeyahay reer Muqdisho
هدو يالا نيد جبين داد كدونا يا إني سوء عليان شرفتينا واتخانان فضلا دب أدا ورركيني هوري إي علان سيدا ميديا محا كجرا إن روبلا أدونا يا إنو حلل كاقادو وزيرو كدو مدحوينا وقت يسادا ماذا فرماجو أفايان كرئيس الوزاري محمد حسين روبلا معلمو أيا بيني ورر شيغ يا إن روبلا أقرشينا يا إنو حلل كاقادو قار كميدا هاي وزير ديسا ورر كان أو آدوغو باهاي براها بولشادا ساعده يوغودن بيا يا لغو شيغ إن روبلا أدونا يا إنو ماشا كسارو وزير دا كدو فرماجو حلل التهنسن يا هاي إنو قلاف كدهي لبدا مسول حسياش معلمو أيا وحبا كمجران كتل مامي وركاسي نمبا قلب قاب كي مانتا يصوى عي او اي شيغي ان او ريز الوزارة روبلا حلك كاقادة يو وزيرة دا قاركود اد بان اولا يابي وحان كو اري وزيرة دا اد كاد ليسو قاركود با كولان شاقو حد دا كولا جير ريز الوزارة روبلا ايو يري معلمو او قرال صو ديگر برتيسة غار كاي فيسبوكا وحاو انتاسي كود داري اسلانين كي او داقا احاب با يصوى عي تراويح دا كد بوحو اللي يهي شيكا دا حد دان حقيق دي دا صو هلي مدحوينا وقت ديگر سدما دا فرماجو ايا وزيرة دا ان قلب دا كو شيغي ee qarkood ee ka tirsan xukuumadda Roble amray in ay si degdeg ah isu casilaan oo waxaan suga oo kaliya waa life kooda ama ayagu is casiliya si kastaba ha ahaatee warkaasi 24kii saacii la soo dhaafay ayuu baraha bulshada qabsaday waxaan xaqiiqsaday ayuu yiri in beenta hore aanay waxba ka duwaneyntii galabta waxaan isweydiyay waxa aan jirin buunbuuninteeda muxuu ka helaya ruuxaani mise shayaadiintii la xirxiray bisha Ramadaan ayaa u soo wareegtay Facebook iyo Twitter ka ayuu yiri afayenka Roble macalimu si kastaba ha ahaatee warar saacadihi la soo dhaafay ku baahay baraha bulshada ayaa sheegaya in Roble uu xilka ka qaadayo wasiirka warfaafinta Dubbe iyo wasiir xun Dubay wasiirka amniga dhinaca kale ciidamada danab oo burburiyay gaari sida waxyaabaha qarxa ciidamada kumaandooska danab ee xoogga dalka ayaa howlgal qorsheysan oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab ku fuliyay deegaanada Jilib marka oo ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose taliska ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu burburiyay gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyay oo lagu diyaarinayay saldhig ay halkaasi ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab gaariga la burburiyay ayaa waxaa lagu sheegay noociisa inuu ahaa Saaruf waxaana warar ku sheegayaan in la doonayo in la soo geliyo magaalada Muqdisho inkastoo aan la ogeyn bartilmaameedkiisa saxda ahi howlgalkan ayaa wuxuu dhacay aroortii hore ee saaka waxaana ujeedka howlgalkani lagu sheegay inuu ahaa burburinta fariisimo Al-Shabaab ku lahaayeen Jilib marka taliska ciidamada ayaa xusay inay ciidamada u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan fariisimo cusub oo ay horay uga sugnaayeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab kooxda Al-Shabaab weli kama aysan hadlin sheegashada saraakiisha ciidamada dowladda iyo howlgalkii laga sameeyay Jilib marka dhinaca kale ruushka oo war naadir ah ka soo saaray qabasho la'aanta doorashada Soomaaliya dowladda ruushka ayaa ka hadashay ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya ayada oo ballan qaaday inay ka qayb qaadanayso dadaalada caalamiga ah ee xalka loogu raadinayo Soomaaliya qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ruushka ayaa lagu yiri waxaan la soconaa arrimaha ka dhacaya Soomaaliya ee ay sii xumeysay qabasho la'aanta doorashooyinka federaalka ayadoo oo xubin joogta ahay ka ah golaha ammaanka ee qaramada midoobay ruushka waxay qorsheynaysaa inay taageerto dadaalada caalamiga ah ee caawimaad dhammaystiran lagu siinayo Muqdisho waa markii ugu horreysay ee ruushka ay ka hadlaan ismariwaaga doorashada Soomaaliya tan iyo markii uu dhammaaday muddexileedkii madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo 7 February 2020 si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee ruushka ayaa maalmihii u dambeeyey calaqaad xoogan samaysanayo dagaysto ogo hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel keenna hadii aad nagu cusub tahay maasanid